السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن أو ونكسن داود يا لذي لهانتي بملك استود عالم كي نجد داود نيسان كسر دواد برنامج كبلشة كلسن تي في أوها تسيتو سيد كجاي ما نيا استوديو كجلبيت كمجال دة لندن رنتي برنامج كان وبرنامج أنا أقول تلك لنا إن نكفى كدنو إن حالة دا دلك الصومالية سيابها أي وحد شراني ولي بقابك أنا أهر مري كرنه وعجلت بلشة الصومالية سيدا أو جد وحنو دور بدنا إن أنا سوق هذا نمر با برنامج أنا وصلنا هاي وحتر أي ويا هاي أمد الصومالية ده مركزي كترجمايا نلاش أي وح برشة ده إيه قابها كلا مركزي لحال معنا أت بعد ما تنتهي البرنامج كمان توه يقوم مرتي رنتي أقويها الصومالية عبد كريم محمود أو أه سقو أن رنتي نين أدو ديارسن أقونتي سنة إلا يهر في عن قاتي سنتهاي aan qayb badan oo international community ga kasoo shaqeeyay ana jeesta wadankan kasoo shaqeeyay hadana aan sanadkii ugu dambeeyay diyaarinta aan BG masterka ku guday jiraa aan barnaamijku waa barnaamij wacyi gelin sidan hore aan kugu sheegnay waxaan doonaynaa haduu AB yiraahdo inaan ugu hadalno aan dhowr qodob oo isugu aadan aan qodobku ugu horeeyna wuxuu noqon doonaa haduu AB yiraahdo mihnada iyo waliba aan hal abuurka iyo wax la midka intaana barnaamijka gudagelin waxaan jeclaan lahaa runtii inaan kugu soo dhaweeyo kusoo dhawow TV ga kalsan aad baad u mahadsantahay Cabdirasaaq bismillaahir rahmaanir rahiim tamam ummada Soomaaliyeed waan salaamayaa maamulka telefishinka kalsan waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh waa tahay aad iyo aad baad u mahadsantahay farxad bay ii tahay runtii inaan waqti wanaagsan kula qaato isla mar ahaantaasina barnaamij aan isleeyahay aan wax gal weeye inaannu maanta halkan ku falanqeyno haddii aanu gudagalno barnaamijka aan marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa inaad aan introduction naga siiso oo naga hadasho waxa ay tahay aan hal abuurka aan aad mahadsan tahay Cabdirasaaq aan barnaamij karta ugu horeyntii sida uu sheegay Cabdirasaaq weeye waa barnaamij wacyigelin ah oo bulshada Soomaaliyeed laga wacyigelinayo waxyaabaha asaaska ama salka u ah ummadu inay kobacdo ummadu waxay u baahan tahay in waxyaabo kala duwan inay ku hormarto siiba waxa maanta soo qaadanay sida uu Cabdirasaaq sheegay mihnada iyo halabuurka mihnadu waa shay muhiim u ah qofka noolaha ah waa mid kaliya oo dadka lagu aqoonsan karo tusaale ahaan hadii lagu yiraahdo hebel waa kuma sida wadamada hormaray oo kale ee Westernka ama adduunka dhan markii qof la rabo in la sheego wuxuu leeyahay hebel waa dhaqtar waa lawyer waa saas macnaha mihnadu waxay magacaabaysaa ay sheegaysaa qofka waxa uu qabto saas daraadeed mihnadu waa qaab ay wax ku soo saaraan ama waa wax soo saar ay leeyihiin shaqsi shirkad ama wadan uu leeyahay waa tahay waxaan u maleynayaa inaad aad inoogu maaratay balbalaarisay maadaha ka gaadho waxaan doonayaa marka inaanu falanqeyno waxaad iga warantaa imisa nooc ay u kala baxdaa hal abuurku badan yahay oo markaad aad fiiriso waxyaabaha dadku ay abuuraan oo hindisaan waa waxyaabo aad u fara badan imisa u kala baxdaa adigu oo isleedahay way ku salaysan tahay hal abuurka aadano aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeyso aan xusuusiyo ummada Soomaaliyeed shacabkayga dadka aan ka midka ahay waxaan soo marnay ama aan ilaa waxa weeyaan markii la noolan lahayay bini'aadamku marxalado badan buu soo maray sida loo noolaan jiray waagii hore dadku waxay ahaayeen dad mataqana hanta gatherers baa la yiraahdaa way bixi jireen way soo ugaarsan jireen waxa ay soo laan bay la soo laaban jireen maalinta bay cuni jireen markay cunaan saasi uu noqon jirta markaan u soo laabta su-aashaada hal abuurku waxa weeyaan waa faracyo badan yahay faraca ugu muhiimsan waa faraca maskaxda in la isticmaalo qofka caqligiisii maskaxdiisina uu isticmaalo uu wax u daroso uu wax cusub soo iqtiraaho innovation baa la yidhaahdaa waxa uu leeyahay qaybo kala duwan qaybihiisa waxaa ka mid ah hal abuur xagga curinta xagga abwaannimada waxaa ka mid ah hal abuur xagga soo jeedinta qalabka iyo product in qofkii uu soo iqtiraaxo dadka Soomaaliyeedna waxa weeyaan waxay la'yihiin maalmahan dambe in hal abuurku xaggiisa uu sii liito waa tahay aad baad u mahadsan tahay waxaad
هذا لنا ذي وحكي بدها إن هل أبوركو أو قيبة بدن أو برشة أساسه وأسر مرعان تسنى فإذا بدن من نولد يمد أقون يا قيبة كلا أو لما ذا سكر ليني إنه يعني أقاب سدي اللقى أما قاب نوعي يعني وقف إذا سكرنا إلا ما ولاهي دتك علمي يا عقلي دش هذا دقي إني شرنا دت بدن أو سوماليه دو أيجو رنتي مسكح دو برودكشن أدو في عنا وحصة صار ليهين قاب كأنه وقف إذا سكرنا وصح أرتا marka ugu horeeyso dadku waxa ay xayawaanka ugu duwan yihiin aqliga aqligana waa cilmi cilmigana waa aqli marka hadii aad nahal abuur lahayn oo dad fikiraya oo wax soo saar lahayn oo barnaamijka dibka la dibkan laga baxa la doonaya waxa loo baahan yahay maadaama maanta ma taqaanaa Soomaalidi iyo tusaale ahaan anaga kaligeen ma laakiin qiyaasa Afrika dhan baa ku jirto dependent countries baa ilaahay wadamada ma taqaan hadda dunida saddexaad ku nool marka halabuurku waxa weeyaan dhanka ugu muhiimsan ee Soomaalida aad ay xor ku saari karaan waxa weeyaan sida beeraha oo kale inuu inay beeraha xooga saaraan because waxa taas u leeyahay 16th century qaar een European scientist ayaa isku yimideen ayaa waxay sheegeen in beeraha agriculturalka ay yihiin tan ugu muhiimsan oo qofka ama wadanka ama bulshada ay ku faa'iidi karaan waayo habad miraha soo qaadaysa oo ku badanaysa markaas bay fahmeen laakiin anaga Soomaali hadii aan hadal Islaam baan nahay een diinteena iyo Qur'aanka Kariimka ayay ku jirtaa oo waxa weeyaan xabadii la abuuray intaas oo noqonaysa sabuul een waa si macnaha badanaysa oo barakoobaysa oo barakoobaysa aad iyo aad marka saas daraadeed een waxa kaloo jira caqabadooyin oo hor istaagsan in waxyaabaha ka soo baxa wadamada een soo koraya ama wadamada ma taqaana third worldka ku jiro marka saas daraadeed hal abuurku Soomaaliya waxay ka gali kartaa meelo badan bay ka gali kartaa kumana xirna in aad lacag tiro badan ama resource tiro badan ama technology ah haysato marka ugu horeeyso bal adiga inta imaato fikir oo ku fikir waxyaabaha agagaarkaaga dhinacyadaada yaala sida badaha sida dhulka bariga waxaasoo dhan markii aad ku fikirto waxba kaaga soo baxayo dhibta lagu jirana waxaa loo baahan yahay dadka inay uga baxaan sida ay ugu bixi lahaayeen inay fikir ay sameeyaan fikirkaas oo ma taqaanaa biri wax badan sameyn kara waa tahay aad baad u mahadsan tahay cabdikariin warunta runtii qaabab aad u fara badan ayaa jiro looga faa'iidaysan karo waxaan ogsoonahay waqti xaadirkan la joogo dalkeenii Soomaaliya inay haysato abaaro ba'an oo isugu jira kuwa roob iyo kuwa beer iyo kuwa xool iyo nooc walbaba oo wadanka uu qalalay yahay sidaas ay tahayna waxa ka mid ah hadalladaadii in looga faa'iideysan karo qayb ka mid ah agriculturalka maxay tahay caqabada haysata ummada Soomaaliyeed oo uga faa'iideysan lahayn maadaama Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu nasi dhul qani ah ku galadan xoolaha beeraha maxaan ku jiraahday iyo wax soo saarka waa maxay sababta inaga hortaagan inaan ka faa'iideysano arintaa sax waa muhiim mar hadii dhibaato ay timaado ama problem uu yimaado waxa muhiim ah horta in dib loo laabto la ogaado sababta keentay dhibkan oo la isweydiiyo arrintan ayada ah ama problemkan soo dariyay hore muu jiray ama hore muu dhacay waayo waa in la isxisaabiya kow markii la isxisaabiya waxa kuu soo baxaya wax la yiraahdo outcome oo markaas aad ku salayn karto go'aanadaada waxaan leeyahay waxaa jiri kara saddex shay baa jiri karta dhanka beeraha ama dhanka horumarka ama dhanka hadii ay noqotoba markina oo waxa la yiraahdo in laga badbaado disasteriska problemka ima kara sida mataqaana cunto yarida biyo la-aanta kow dadku inay aaminsan yihiin inay wax samayn karaan shacabkayga Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa in ay iska ilaaliyaan ama mataqaana ka foojignaadaan dacaayadaha raqiista ee macnaha la wado oo dadkani waa dad dependent ah dadkani waa dad mataqaana hoos waa dadka ugu waxaysan waa dad baahi disho waa dad saasa maqalka waxyaabaha negative-ka oo dhanba qofka maskaxdiisa buu dilayaa inaysan dhag jalaq u siinin ay isku filnaadaan ay aaminaan naftooda iyo waxa ay haystaan taasi waa mid
تن لبات وإن أي راتسبان أقونت أما علمي أما حرفت أي أقول بحي كرا دبت أي كجرا لابا بروبليم كجروك وأقون كرسي مرك واحد رجينا يا تن خدحات وحويان وحويان تن خدحاتنا وحويان إن دتكو أي ليهين ما تقنا إن نقصتي ليهين أد بعد ما حسن تايم أن داود الولي وحنو برتك وقشرنا برنامج كي بلشدة أو أنو كفلان كي إنه حد بقى أن الرماح بلشدة قيبتا أنو إسلام هاي وحبين بكتر إساء ومدى صومالي إسلام رهان تاسن أنو إسلام هاي ودوغو فايدين كرتان أن أنكو سو لابتو أن محيطة هاي أهميد أهميدة أما يعني أن مهمدة أن غاركا هاي أولاد هاي ومدها عالمك أما أمد مرك أمد والبو جرتا إنه يوفى إذا استان ريسورس كا نوع عسا أو شيء كيسو ذلك هو ده. رتي وسؤال مهمة وعن ربا إن سفي عن أن نصوب البلاريا هنتا يدا أهمية مهمة كأهو حويان هدي أتكلم سنت هاي حقة إن مهنة حقة هالبوركة تصالحان and the workforce ee adduunka waa 3.3 billion and waxaan ka wadaa ma taqaana shaqaalaha awooda shaqaalaha adduunka ka jirto and Soomaaliya waxa weeyaan waxay leedahay workforce-geeda markii aan si guud ahaan oo the random statistics la sameeyo waa 3,477,000 and workforce macnaha awood shaqaalo een halka Ethiopia ay leedahay 49 million iyo dodo wax ka sii badan een inkastoo ka sii badnaa lahayd hadii ma taqaana la heli lahaa een mehnado muhiim ah oo abuuri kara ama sameyn kara jawi dhaqaale lagu sameeyo marka saas daraadeed een dadka shaqeeya ama la shaqaaleysiin karo ana fikirka nambarada aan ku sheegay waa isku jiraan kuwa already shaqada ku jiro iyo kuwa aan shaqo ku jirin dadkii dad la shaqaaleysii kara ma wada ahaan waxa maqan dadkii muddo dhibaatooyin problem badan bay ku jireen wadankii aadihii loogu talagalay ee horumarinteedii xagga shaqada iyo shaqaaleynta si fiican uma shaqeeyeen inkastoo ay jiraan ay asa draft ay u jiraan employment rights kii sidoo kale wuu jiraa marka dadka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxa loo baahan yahay kow in ay iska horumariyaan ay ku dadaalaan xagga concurrency-ga ay iska hilmaamaan waxa la yiraahdo waxaan ma qabsan kartid ama waxaan waana laga tagay ama naga waxaan ma taqaana ama waxaan wax ka sugeynaa in waxaan la sameeyo dad kale ama third party in wax noo sameeyaan saas daraadeed hadii la helo mihnad leey ama xirfad leey shaqadoodii soo gudan karto tababarkoodii casriga ah oo adduunka la jaanqaadi kara iyo mufakiriin hal abuurayaal ku soo kordhiya waxyaabaha adduunka hadda u marayo waxaan rajaynayaa ama macquul ah in isbeddel uu yimaado tusaale ahaan in 40 iyo macnaha in 2002 in waxay ahayd in dadka ma taqaana 40 iyo 9 ma waxay ahayd 49% bay ahayd dadka unemployed aan shaqada haysanin oo kala Soomaaliya 2002 kadib aan waqti badan baa kasoo wareegtay waxaan hadda lagu jiro xilliga hadda lagu jiro waxay noqotay 67% lixdan iyo todoba bay noqotay in xagga shaqada iyo shaqaaleynta iyo dhibaatada macnaha Soomaalida haysato macnaha amni bulad waa adduunka meesha ugu loogu garaysan bay noqotay sababtuna waxa weeyaan 2002 ilaa iyo hadda xilliga hadda lagu jiro waxyaabo badan baa isbedelay waa kadib markii waa 11 September 2011 markii ay dhacday wax walba waa isbedelay badan adduunka dhaqaale adduunka isbedelay credit crunch baa yimid marka inta 2002 baa dadkii ay xoogaa ficnaayeen markaasaa hadda ay bedelmeen marka waxaasna waxaa loo aanay karaa dadka adduunka u talaya America ay ku jirto capitalismka oo kale for example tusaale ahaan wax weeyaan adduunkii oo wada noqday ma taqaanaa hal meel oo kale for example productiga for example ma taqaanaa America ka timaado waxaa laga yaabaa inay meel ka mid oo meel miyiga ka mid Soomaali inay joogto taasina waxa weeyaan waxaa sahlay meediyaha in waxa sahlay ma taqaana isku xirnaashada badka sariica ah ay isku xiraay dadka si productiga wadamada hormaray ay u gaaraan dadka Afrika ku noolna si ay ayaga looga helo raw materialka
marka aqoobada badan ba jira waana wax laga gudbi karo laakiin waxa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay soo gaaraan dadka dariskooda ah meesha ay gaarsiisan yihiin ay iska hilmaamaan waxa la yiraahdo waxa ma sameysan kartin inta wanaagsan iyo horumarka adduunka looga daydaa dhe aad iyo aad aad iyo aad waa tahay waxbaan anagu gaar u leenahay hadaan nahay umada Soomaaliyeed khayraat fara badan buu Ilaahay nasiyay oo qaar badda ku jira qaar bariga ku jira bariga hadaan u nimaano xoolo dhaqatan u nahay asal ahaan inagu markaanu dad Soomaaliyeed nahay livestocka iyo maxaa ku raahday waxyaabahaas inagu badan iyo beeraha waxaan ogsoonahay dabcan kaalinta caalamka ay uga jirto waxa la yiraahdo sources-ka wax soo saarka tan urinta ama abuurista waaba garanaba waa arrin kale laakiin waxyaabaha aanu naqaano already ba hore ahaanba aanu ku soo intifaacnay ama qaybo ka mid ah bulshadeena Soomaalida ay isticmaalaan waxaa ka mid ah xoolaha ay dhaqdaan waxaa ka mid ah beeraha ayay tabcadaan waxaa ka mid ah waa kalluumeysato dadka intooda badana noocaas maahan intaa waxaa sii dheer dadka beeraleyda ah iyo dadka maxaa ku dhahdaayay kalluunka iyo sameeya adigoo dareensan dhaqaalaha iyo baaxadda iyo baawarka uu ku leeyahay waddankeena haddana dadka noocaas ah dadku aragti khaldan bayba ka fahansiiyeen ama way liidaan inta aan markaa aqliga u saaxiib kahayn ama system kale u arkaan waana intii waddanka ka jirtay maxaad is leedahay adigu arintaas ma mudan yihiin baad is leedahay mase waxay mudan yihiin in la garab galo oo la sii kordhiyo oo lala shaqeeyo oo meel walbo wax laga soo saari karo si wada jir ah maaragtay lagu galo aad baad umahadsantay Cabdirasaaq waa su-aal muhiim ah horta waxay anagii la tahay marka ugu horeyso waa inaad ogaataa horta waxa aa haysato iyo waxa aa leedahay taasina waxa weeyaan si fudud kuma imaato sababtoo ah aniga maanta haddii aan ahay qof iska socda aan ku fikiraynin macnaha waxyaabaha uu leeyahay inay yihiin wax value ah adduunka waxa ugu wanaagsan oo ugu muhiimsan qofka waxa uu dabciga ama natural resourceska uu leeyahay asiga waxyaabahaasna waxyaaba Soomaaliya lagu manadeystay Soomaaliya waxay leedahay bad weyn badda cas Red Sea Indian Ocean laba wabi waxa kaloo ku sii dheer dhul ballaaran oo lagu abuuran karo noocyo kala duwan oo waxyaabaha lagu noolaado ama adduunka loo iibgeyn karo haddii aadna ka faa'iidaysanin oo sida loogu talagalay aadna ka faa'iidaysanin waxay noqonayaan wax dacda rooba adduunka dadka u taliya ama baawarkooda haya waxay sameynayaan wax la yiraahdo nolosha ilaa siyaasadda iyo Ilaahay kuma darnaaday iyo awoodda waxay mar walba qofka tusaysaa in ay doonaan ay raasadaan waxyaaba kale marka Soomaaliya kalluunka tusaale ahaan markaan usoo qaadano waa wax lala yaabo kalluun dhowr nooc ah oo kala duwan bay leedahay Soomaaliya inta la soo gurto oo badda Soomaaliya laga soo qaado ay Soomaaliya soo gurato waa wax aad u yar badda dhow iyo badda fog tusaale ahaan markaan kugu soo qaado qalabka iyo kalluumeysatada Soomaaliyeed meelaha fogfog ee badda fog la yiraahdo kama tagi karaan kama ugaarsan karaan because qalab fiican ma haystaan badda dhow bay ka ugaarsadaan marka sida sababta ha ahaatee waxaa kasoo dirama taas magaalada Muqdisho oo caasimada weyneed oo dad badan oo Soomaaliya ay ku nool yihiin ma helaan kalluunka loogu talagalay mararka qaarkood waxaa dhacdaba in looga keenaba China looga soo dhoofiyaba ayuu gasacyaysan ama soo si kalaa waxyaabaha soo dhanna waxa weeyaan waxay isugu jiraan culaysyada adduunka ka jiro mataqaanaa for example productiga markii adduunka loo iibgeynayo ama markii laga soo iibgeysanayo ama resourceska ama natural resourceska ariga aan leenahay koo horta sustainable inay ahaadaan wax raadraac la inay ahaadaan haddana deganaashaha siyaasadda waddanka muhiim waa ida laftigeeda qayb bay ka tahay oo waddankii haddii uusan mataqaanaa functioning dowlad uusan lahayn oo uusan lahayn hay-adihii loogu talagalay horumarinta xagga bulshada iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada iyo shaqaaleyntaba ay isku dhex yacsan yihiin oo hadda kasoo kabsanaya problem dhan waxay sababaysaa dib u dhac inuu yimaado badanaa productiga Soomaaliya way aadaan caalamka wadamada noogu dhow waa la geeyaa laakiin waxay ku aadaan si kale ku aadaan oo la yiraahdo mataqaana waa laga dulalaa dad kalaa ka dulaala laakiin waa soo cesho karnaaho waa isku filannaho wax weyn baan qabsan karnaa
هدي قابكي أدونك أو معاملة لو معاملة إن trade condition كي يا terms and condition كي يا product كي أقصد لو آمنه هدي أدلتي ما تصارع هم وحنكون سقارة يا إن وين أقنع استادب ك consumer كي أقول كه جدنا يا أما وح أو يبجنيسو وح أت أو يبجنيسو إني آمني كراني كرسوني كل أيه إنك قد ما يا تحسنا واحد دليل واحد لفت جاي ساندي بوصل لابنه إن دكتي أو متقن حقا إن قانتو دليلته dad ka xirfad leeyahay ah arinta soo qabanaya iga laftigooda up to standard aan ahayn oo shaqadii iyo wixii qabanayeen aan si fiican u ogeyn inkastoo wada maalmahan dambe sanooyinkan dambe dad badan oo wadamada ka tagay ay tageen laakiin waxa mar walba Soomaalidu u sheegaya in aad ogaataan idinka isku filan idinka waxaysa karaan ethics keenna iyo diintina iyo aqligina kaashta waa hormareysan wax badan la sameyn kartaa insha Allah waa tahay aad baad u mahadsantahay runtii aan daawadayaal wali waa barnaamijkii aanu ku falanqeynaynaa runtii wacyigelinta bulshada iyo wax soo saarka beeraha iyo dhirta iyo mihnada sidoo kale aan urinta oo kale qofku inuu wax sameeyo aan si toos ah waxaad nooga la soo xiriiri kartaan runtii telefoonka idin kaga muuqda shaashada barnaamijkana waad naga qayb qaadan kartaan idinku aad u mahadsan aan waxaan rabaa inaan u soo laabto beeraha oo kale aan anaga dhulkeenu arimadooda waanu leenahay aragduuda waanu leenahay tan dhawayd aan sidoo kale waanu leenahay in waxaad moodaa hadaan ugu talagalno inaannu wax beerano ama ha noqoto cunto ama ha noqoto qudaarta ama ha noqoto waxay doontaa inaannu wax badan oo markaasi dawladda badan oo anaga naga fiican aysan awoodin inaan anagu wadankeena ka soo saaran karno midalan hadii aan u soo wareego qudaarta oo kale qudaaradu far badan baa wadanka ka soo baxda hadana waxaad u moodaa baahida shacabiga Soomaalida inay aad u badan tahay intaa waxa dheer waxaad ogsoon tahay in galeydan ayadoo maxaan ku yiraahday taa kuleen macnaha Mareykanka ka imaata markaas dalka la keenaa inaguna waxaan beeran karnaa ama beeranaa ama awood u leenahay inaan beerano in aan cadad lahayn ilaan dad xoolo dhaqata beeraleya dhul baaxad leh maxaan ku yiraahday ilaahay oo nimcada intaa la eg oo dul dhiga baanu nahay maxay tahay sababta nagu qasbaysa inaan adduunku ay kaalmo noo siiyaan waxaan ku raadahay raashin inagu aan beeran karno maxaase inaga noo diiday shacabiga Soomaaliyeed markaanu nahay inaanu dhulkeena iyo maxaan ku raadahay qarankeena iyo dawladdeena iyo resourcekeena iyo maxaan ku raadahay nimcada Ilaahay si aanu ka faa'iideysano waa su'aal muhiim ah to be honest arrinta ayada ah waa arrin u wada taalo regionka wadamada la yiraahdo independentiska wadamada la yiraahdo wadamada qadka telefoonka ayaa lagu jiraa wax yar aan kugu soo laabto halo asalaamu calaykum halo asalaamu calaykum si toos ah ayaad qadka ugu jirtaa fadlan telefoonka igala soo adigo raali ah halo asalaamu calaykum halo waxaan jeclaan lahaa inaad igala socoto telefoonka oo aadan igala socon aaladda aad iga daawanayso maxaa yeelay way kala dambeeyaan halo asalaamu calaykum nasiib darro qadkaasi waanu ismaqli weynay marka waxaanu ku qasbanahay maadaama waqtiga uu ciriir yahay inaanu ka gudubno waxaanu rajaynaynaa inaad dib noogu soo laabato isla mar ahaantaasna aad barnaamijka nagala qayb qaadato adigu aad u mahadsan qadka kale ayaan u beerayaa markaan halo asalaamu calaykum asalaamu calaykum calaykum salaam halo asalaamu calaykum calaykum salaam codkaaga ayaa aad u hooseeyaa codkaaga kor u qaad عليكم السلام واتي وما سنت هو الان ما قاعد اجي هلك هذه نقصه وايسو وحن كسبوا عيا لندن دنمارك اي ها وقفت صوماليات او كوني هندا اي حربا ان كاك قالوا ان تي في جا بروجرام قصوده قدك هذا يرى كرو قاد يرى مرك مر يعني سلام يا سلام ده سوري ان وحن ربي هو ارنت هيستا ارنت taagan waxay tahay horta resources kentaan ka hadlin hadda waqtigan haadirka Soomaaliya abaarta ka taagan iyo dhibaatada ka taagan baan rabay inaan idin kula darsado pointka waddanka ay waddan qaniya weeye laakiin problem ka taagan waxay tahay waa mismanagement because qofku waa inuu ka hortagaa disaster kaas before intending in dadka kan hadda dhimanaya xoolaha kan dhimanaya in loo sii sameeyo resource kaan heysano in loo kaydiyo oo loo soo saaro waqtigeeda waa sax marka blanka wasaaradda qorshaha dawladda iyo wasaaradda ganacsiga baa ah inay
yusgareyso wixii ilaahayna siiya nimcaa maaha dadka in lagu xiro because bani aadam waxbana ma qaban karo haddaan la caawin dadka kan waa dad reer miyiga mucaawin ay u baahan yihiin dabadana inaan wax ka sugnano maaha inaan khayraadka waddanka aan inagu isticmaalno oo si waqti yacni loo kaa taxadiro wax kasta hadday tahay abaaro hadday tahay disasterka natural disaster ka dhacaya oo aanaan mar kastaba la oran abaaraa waddanka ka dhacay waa sheen bay nagu tahay dadkayga saa u dhimanaya xoolahayga saa u dhimanaya annagoo maanta dadka xoolaha ugu badan caalamka anahay aad iyo aad marka isticmaalkii resourceskii baan si fiican loo isticmaalayn dadkii wax kale ku mashquulsan yihiin wixii naturalka ahaa oo ilaahayna siiyeena lama isticmaalayo fodana waxaa loo saarayaa qof reer miyi oo miskiina oo aan heesan wixii uu ku agabkii uku soo saari lahaa waxaa marka adigu tala ahaan waxaad soo jeedinaysaa in talaahaantu waxay tahay in horta wasaaradda qorshaha inay dadka rulerka rural areada development u sameyso oo dadka miyiga ku nool wasaarad gooniya loo sameeyo oo xagga beeraha laka caawiyo oo xagga wabiyaasha laka caawiyo oo grass loo buuxiyo yani waqtiga abaaru ay soo baxaan loo soo saaro xoolaha oo ay dadku ay yihiin dad caadi waqti kasta ay standby ay yihiin maaha dad roobka ku xiran kogannagu haddaan nahay dadkayagu reer miyi baan nahay waxaan sugannaa roobkii iyo biyihii waa inaan haysanaa ceelal nadiifa waa inaan haysanaa biyo waa inaan haysanaa grass loo kaa soo saaro waqti kaydisa oo loo soo saaro xayawaanaadkii waa in la isticmaalo waxaas oo la sameeyo plan iyo khudad qorsho fiican dowladdu ay samayso marka anigu waxaan ku darsanayaa dowladda tan hadda dhismasa inay ka hortagto oo blaankaas sameyso oo aanay wax kale ku mashquuline dadka kan dhimanaya oo populationka soomaalidu way dhammaatay waxa dilay abaaro iyo baahi dadna waan ka sugaynaa gacan annagoo ilaahay waxna siiyey waana anagu fakarna caqligayga isticmalnaa sidaa ninka kan meesha soo fadhiya uu leeyahay caqliga hala isticmaalo dowladdu weeye inay dadka gacan siiso masaakiinta ah xoolo dhaqatada ah oo beeralayda ah mucaawino la siiyo factoryaal yaryar loo furo oo wixii lasoo saaro aan laga sugayn caalamka dibadda aadna waad u baahansan tahay aad baad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo waxaanu ogsoonnahay inta badan inaysan dalka soomaaliya abaartu aysan ku badnayn oo roobka inta badan aanu helno maxaa u diiday dadka xoolo dhaqatada ah ama maxaan ku idhaahdaaye beeraaleyda ah inay isku dayaan inta laga gaarayo in facility-ga aada sheegtay ood soo tilmaamto aan isleeyahay qeyb weyn ayuu ka qaadanayaa horumarkaas isaga ah ayagu already way degan yihiin way joogaan maxaa u diiday abuurka inay badiyaan oo safegareeyaan maxaa u diiday ummadaha kale ee soomaaliyeed inay u qalab qaataan maadaama aanu ognahay abaartu dhibka ay leedahay gaajadu dhibka ay leedahay caalamkana looga keenayo maxaan ku idhahdaaye galey iyo masage iyo wax lamida innagoo dhulkeena ku beeran karno ummadda soomaaliyeed in ilaahay khayrka uu siiyey iyo dhulkaas nabaadiga ah oo curdan iyo maxaan ku idhahdaaye dhaqankaas inay ka faa'iidaystaan oo ayagu ay ku fikiraan iyadagoon dowladna fiirinaynin shirkad brifatna fiirinaynin inay arintaas iyagaa ka faa'iidaystaan oo safgaraystaan maxaa u diiday waad is leedahay waa tahay waxaan qiyaasayaa walaashii denmark inaga soo wacday qadkii ka baxday hase ahaatee waxay taabatay qodobo aada muhiim u ah oo aan isleeyahay runtii waa arrin wax ka taabasho u baahan dadadka telefoonka ayaa badan oo maaragtay aada inoogu soo laalaabanaya bal markaana qadka telefoonka ayaanu jilacaya hallo asalaamu calaykum calaykum asalaam waraxmatullah soo dhow walaal magacaaga iyo meesha aad nagala soo hadlayso magacaygu waa yuusuf usmaan yuusuf waxaan rabay in aan barnaamijka maxaan wax ka idhahay haye kusoo dhow horta qowr badan horta waa ku jiraa horta waddankan laakiin waxa waaye in dadka soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan hadday uu ka faa'iidaystaanna dadka kaletood oon aqoonta aan u lahayn looga faa'iideeyo sababta waxa waaye dadkeena qaar oo aan ogeynaa jira in maaragta oo kheyraadka waddankeena ku jira usuu yahay mid oo kheyraad fiican oo waddankeena ku jira inuu jiro sidaa ogeynaa jira marka in looga faa'iideeyo kuwaas ma looga faa'iideeyo la baraarujiyo lagu baraarujiyo badda iyo berigaba in kheyraadkeena maaragta kheyraad badan usuu yahay loo sheego oo
loo furo dad aqoon u leh oo maarata oo dadkaas wax u sheega oo la yidhaahdo maarata saas uga faa'idaysa si oo aan wadanka aan looga soo bixinin oo dib lagu noqdo. Waa arrin aada u fiican, waa arrin aada u fiican. Marka wax soo saarka wadanku waa fiican, wadankan waa fiican, laakiin waa inaan aaminaa oo maarata ka shaqeynaa. Waa runta walaal, qodobada hadda aanu ka hadlayno horta waa wacyigelinta bulshada oon ugu talagalnay maanta inaanu isla fiirino qaabka dihan oon uga faa'iidaysan karno kheyraadka Ilaahay na siiyey iyo arladan annagu aanu gaarku leenahay oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxaanu ogsoonahay maanta inay abaaro ba'an ka jiraan dalka Soomaaliya, islamar ahaantaasna waxaanu ognahay inaanu nahay dad beeraley ah ama xoolo dhaqato ah oo maaragtay hadday ugu talagalaan aaminaan kalsooni la yimaadaan wadaday doonaan maxaa u maraana inay wax ka qabtaan arrintaas wax badan ka qaban karo oo maaragtay wax tabcan kara. Maxaa sababaas leedahay inagoo dhulkaasna leh kheyraadkaas intaas la egna leh inaan caalamka ka sugno inayna siiyaan galley oo ay yacni gargaar ahaan inoo siiyaan ama dadkeena ay u dhintaan waxyaabaha caynkaas oo kale ah la'aantooda? Taas waxa waaye mid oo garasho la'aan ah oo garasho la'aan idinku timiday iyo dadkii oon aan u jeesan dhinaca maaragtay wax soo saarka naftigiisa nin keligiis oo beerta inta taga falaayo gacanta ku falaayo horta beerta wax kasoo saari maayo, waxaa la rabaa baddan wax kasoo saari maayo nin oo dabaalay sax, nin dabaalan wax kasoo saari maayo, nin oo gacan laanba ku watan wax kasoo saari maayo, laakiin waxaa la rabaa in dad oo qalabka oo beeraha lagu talagalay iyo qalabka badda lagu talagalay in la helo oo wadanka lagu gadaayo maaragtay jaadka iyo la geynaayo iyo waxaan macno aan lahayn in qalabkaas la geeyo oo nin kastaba usu maaragtay usu gato waxaa lagu soo saaro wax dhulka waxaa waaye dhul dhibtowa oo aan wax soo saarka aan laga soo saari karin oo nin kaliya isan wax kasoo saari iyo 10 qofood oo israacday wax kasoo saari karin waa dhulka, laakiin qalab waxaa jira loogu talagalay oo wax kasoo saara dhaqalkaas in la geeyo wadankii oo la sameeyo shirkada oo ka shaqeeya oo waxaas ka shaqeeya geeyo wadanka dadka ku dhiirigeliyo. Haddii taas la waayo dadkii wax ma soo saari karo, dadku waa masaakiin, dadkii wax ma haystaan, abaaraa jira, dagaalaa jira, coli abaarna waxaa la yidhi waa khatar meeshii lagu sheegay coli abaar. Marka waxaa waaye in ganacsatada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya inay maarata qalabdaa taasoo dhan iyo geeyaan wadankii ay yidhaahaan dadkaa ka faa'iidaystaan. Waa tahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Cismaan, runtii waa fikir aada u wanaagsan oon isleeyahay haddii dadku ay wada aaminaan ayna wada qaataan wax badan ayay ka bedelaysaa nolosha iyo maxaan ku irahdaa bii'adda aanu ku nool nahay. Aan ku soo laabto Cabdikariin, waad arkaysaa waan umalaynayaa fikradihii ugu dambeeyey oo kala dambeeyey iyo talooyinka nolosha jeedinaya inta aanan qadka telefoonka qabanin maxaad is leedahay adigu arrintaasi waa sidee baad is leedahay si loogu faa'idaysan karaa? Runtii waa horta arrin muhiim ah. Waan soo dhaweynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee jecel inay dadka walaalahood la sheergareeyaan dhibta iyo dhaiftaba. Markaan ku bilaabo gabadha Denmark kasoo wacdantay, tusaale ahaan waxa weeyaan mas-uuliyadda qof walbo damir iyo dadnimo leh ayay saaranta. Dhib annaga aan isku keennay iyo dhib external force ah oo adduunka nooga yimidna wuu jiraa. Haddii adiga aad kow dhibtaada adiga aad xalli weyso oo adiga aad fikiri weyso waxa weeyaan dadka kale siday u xalliyaan waa adkaanaysaa. Haddii problem uu ku haysto dhanka dhaqaalaha, dhanka aqoonta, dhanka xirfadda, waxa weeyaan waa wax laga qaban karo. Laakiin waxaa jirto wax la yiraahdo negativism, ma samaysan karno waxaan anaga, waxaan ma waxay karno. Yes, dhibaatooyin waa jiraan, problem waa dhacay, abaaraa dhacay, dhulkii biilaan baa ka jirto. Waxaa marka hore loo baahan yahay in dadku ay isweydiiyaan, ay dhahaan look, annaga waxa weeyaan dhibkan hore ma u dhacay, ma hadda nagu cusub yahay, haddii hore uu dhacay suu usoo soxlaaban si looga baxaa. Markaan dhahayo caqliga ha la isticmaalo kama wado mataqaanaa wax la yiraahdo dadkii waa dad mataqaana waxba ogeyn kama wado, waxaan ka wadaa qofka dhibtu wax ku bartaa. Aan kugu soo laabto qadka telefoonka ayaa laygu jiraa, walaalkaas ayaan doonayaa inaan jaani siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka iyo Kalsan TV, magacaagii halkaad inaga soo wacayso?
marka aniga waxaan rabay inaan xoolaha boontiyo ku darsado waxa sida uu hadlayay erka waa maasha Allah waxa wanaagsan marka ani taan ilaahay waxay tahay boontiyo ku darsanaya waxay tahay dadka horta waa dad reer baadiya oo aqoon badan wax u leh dadka wuxuu baahan dad ku caawiya oo wixii sidii dad oo ami maskaxdi wato oo wixii dadka barasiday wixii abaarta uga sii digtoonaadaan dadku wixii waa taa laakiin dad oo xoogaa aqligi wada wixii ula geeyay oo waxaan sameeyay dhahay ilaa iyo oo wax ku horkaco hadda meeshiina wasaarada fiican uma jiraan ilaa baadiyaha iyo ka dhacaana oo tagayna ma jiraan marka waxaan dhihi lahaa dadkii wax aqoonti u geeyay oo wixii u geeyay ay u baahan dadka adduunka sidaa naqaano dadka ee baadiyaha way wada leeyihiin waana la caawiyaa sidii wax u samaysanaa la baraa waxbaa lagu daraa sax oo marka anaga tanay tacay horta reer baadiyaha waaba caadinaa waa liibnaa horta oo umalaynaa marka waxaan dhihi lahaa dadka marka waxay u baahan yihiin dad badan oo sida yarka haddana uga hadlaya dadka wax tusa sida wax u qabsanahayeen siday abaarta uga sii digtoonaa lahayeen bay u baahan yihiin siday ani ila tahawaay waa garte marka waa kaasa intaa ku darta lahay idin kale waa ku mahadsantihiin arrintan barnaamijka aad kala leysiin waa barnaamij aad iyo aad wanaagsan ilaahayna igu garab galo aamiin aad iyo aad baad u mahadsan tahay cabdiraxmaan runtii fikir aad u qurux badan iyo maxaan ku irahdaa kasoo qaybgal aad u wanaagsan ayaanu kala kulanay waxaanu rajaynaynaa qeybaheena dambe ee barnaamijkan arrimaha bulshada oo hadba xaalada dalku iyo waxyaabaha u baahan yahaba aanu kusoo qaadan doono inaad nagala soo qeyb qaadan doonto hadduu ilaahay yidhaahdo aad iyo aad baad u mahadsan tahay gudoomiye si dhammaystiro insha allah waqtigii iyo ciriiri iyo qadadkii telefoonku aad u buuxan waxaan jeclaa lahaa inaad soo koobto sax waxaan ku darayaa mas-uuliyadda saan hore u sheegay gabi ahaanteen bayna wada saaran tahay sax dowladda mas-uul gaar ah baa saaran oo waxaan u dhiibnay awooddii shacab baa loo dhiibay dowladdii oo layidhi mataqaana anaga gacnahaan dhiibnay shacab baan noqonay idinkana maamulo haddana dadka looma abuurin dheedheel dadku waxaa laga rabaa ayaga laftigooda in ay isku dayaan intii garaankooda ah dadka wax ogna inay ayaga laftigooda kuwan wax ogeyn wax gaarsiiyaan tusaale ahaan markaan soo qaado dhanka biyo la-aanta yes biyo la-aan waa jirtaa abaaro ba-aan baa jira ilaahay naga dulqaado dadkeena soomaaliyeed inta ay ku nool yihiin dhib annagana dhib baan kula nool nahay ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay inta dhimatana allah u naxariisto intii noolna in ilaahay nolol wanaagsan ku siiyo laakiin waxaan u baahanahay dadka in ay nala fahmaan meesha aan ka hadlayno waxaa loo baahan yahay ceelka dhowr nuuc baa loo qodaa biyihiisa sida biyaha loogu waxeeyo qaarna waxaa la isticmaalaa technology oo waa lagu qodaa qaarna gacan baa lagu qodaa quraansho aruurta bulac waa jiidaa la yidhi intii xoolahaaga iyo caruurtaadii iyo ilmahaagii iyo naagtaadii iyo kulli ay biyo la-aan u dhimo lahaayeen oo meesha isku wada dhimo laheedeen labaatan qofood ama toban qofood oo idinkeena kamid ah haddii yaambadooda iyo badiilkooda inta soo qaataan ilaahayna kala saartaan asalaamu calaykum waalaykum asalaam hallo asalaamu calaykum walaal waana salaamayaa walaal kulligeenba walaal aad baad u mahadsan tahay hal daqiiqo ayaa inooga haray barnaamijka inaan kusoo gabangabeyno adigoo ka faa'iidaysanaya laba ereygow kasii haya laba ereygow kasiina walaal waana salaamayaa insha allah walaaloo dhibaatada way ii gudbihalna asalaamu calaykum waan ku maqlaa si toosa ayaad qadka ugu jirtaa ha walaalo darmaa kaas waay hodan baa lay dhahaa ay hodan waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb qaato insha allah walaalow dhibaatooyinka waxaa u sababay walaalo burburka soomaaliya ayaa horta kow ka ah waddankiiyo hoggaan fiican helin oo burburay waqti walbaba hoggaan fiican aan imaanin tan kale walaalo waxaa waxaa dhibaatada weyn oo meesha taal waxa waaye haddii hoggaana uusan oolin waddanka waxa waaye geedihii waa la burbursanaa dad baa ku shaqaysanaya dhuxul ka dhigaya wax ka soo baxay geedihii mala xoolihii waxay cunaan mal waabaaba-ayaan baddi waa aragtay dad baa iska imaanaya oo ajnabiya oo dadkii masaakiintii xaqa u lahayd wax ay ka cuntaway weydadaan ajnabiga guranaya waad aragtay marka insha allah ilaahay waxaan uga baryayaa hoggaanka hadda qabtay inuu badda iyo berigaba noo ilaaliyo waxa dhuxusha gadaya iyo waxa geedaha jaraya iyo waxa ilaahay badbadaha cuna ka baxsanaya waxa dhan in ilaahay waxaan ka baryayaa dowladdan dowladda aad iyo aad baa waxa u furta
آمین آدی آد بادوم حسن تهای رونتی نولاشینا دن واقع نگه سو عاده ایان اوجود دم مرین اینا انشالله وقتی که نهایی یو محقق رهداي نیوز کیو فود نگه سو های درتید آدی آد بان این کج مهد علینیا دمان این برنامش اجلا غیب قاعد تسيگار و حنوق مهد علینیا این عبدکرینا سو قویان سومالیت دن که فرصت مذا وحی جوی محمد علی یو أنا عداوة أدي أبان إنك كم هاد علينا يا ودي كل أنتي إن برنامج كان سيدان أقرحه بدن لا أصلا مرنا بهذا وده قلنا برنامج كواحد لسه عطينا يعني كوا عبد الساق سولة على إنتن برنامج كان لما تدب وكل ما ينو أنا جي أسحبتي ده وسكوت دوبن وحنو ذكرتك نسيدا أيه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.